كان أدمان تورف الدست شرعك ما تورف الدست قف جهوري برلمان كهروسات كيس سبريرا شبيه قدومي وادي قدومي أدم كوشي أقو أدم كوشي أقو هروسات كيغا قدم كيس تضبي تبنات وحشيغي حلوائي قدومي وحاكم بلا هدي قدومي وانتو حلك واوينه وحاكم مدى هدي قدوميه هيروساتك يشروع دالك كل حد قدبنا حلك ووينا وابهنا موشين حتى وابهنا قدومي بارلمانك وحافرتي أسون كورم لهي شرع كنكوما وقلا قدو بدا دستور كنكوما وقلا هيروسات كنكوما وقلا عادة كدقتي وحا عادة يستي مالين إلهي كينا بارلمانك إنا كورم كيسون لما يسترنين أفرتي ووح قسد لغد اللي هي oo looga dhaleeyay inay inaan baarlamaanka uusan koorm yeelan hadii baarlamaanku furmaayo intuu rabo ku furmaayo mudane gudoomiye waxa soo xigtay qodobka 22aad faqradiisa 5aad ee xeerosaad qodobkaas kaliya wuxuu qoseeyaa hal item oo kaliya uu qoseeyaa wuxuu qoseeyaa ajendii hore u socday aan saxin labaad uma baahna kaliya uu qoseeyaa laakiin qodobka 27aad ee xeerosaad golaha shacabku u sheegay qaabka ay u shaqeeyo golaha shaqeynaya wuxuu ka bilaabanayaa marka uu horeysa inuu gudoomiyuhu afkiisa ka sheego kooramku intuu yahay waa inuu gudoomiyuhu golaha soo fariistaa gudoomiyuhu golaha fadhi shirka lama furi karo markuu soo fariisto waa inuu kooramka afkiisa ka sheegaa ilaahay baan ku baashay waligii ma ka maqashay shaqaadin oo loo sheegayo maxaa la yiraa kooramka fadhi loo sheegayo qodobka labaad oo ku xiga waxa weeye akhrinta aayadaha quraanka kariimka qodobka saddexaad ayaa wuxuu yahay in la ansixiyo ajendaha kaasa qodobka 22aad oo ajendaha kaliya ka hadlaya uu leeyahay mar haddii hore loo soo ansixiyo 22aad uma baahno markaas ka bacda shuruud ku xirtaa gudoomiye baarlamaanka xeerosaadka waxaa noogu taala saacadda shaqada inay kaga bilaabayso 9ka subaxnimo inuu gudoonka laga rabo halkaa inuu soo fariisto 10ka subaxnimo inuu gudoomiyuhu furo golaha haddii koormku dhan yahay 10ka subaxnimo haddii uusan dhammayn hal saac inuu ku daro shan saac haddii la gaaro qodobka 23aad baa sheegaya shan saac haddii la gaaro koormku uusan dhammayn in la xiraa loo baahan yahay gudoomiyuhu sharciga aan ugu maamulaysaan kaarmaa noo sheegtay oo aad baarlamaanku gudoomilaysay baarlamaan aan koormkiisu dhammayn maalinkii aad ugu rabtiinna inaad tirahayd maxaa la yidhahdaa waa shaqaynaya maalinkii aad rabtiinna inaad tirahay ma shaqaynaayo wax shaqaynaya maaha gudoomiye taas waa midda koowaad midda labaad soo arkay waxaa maalintii dhaweyta oo la xiray baarlamaanka halkaa aan taagnaa xildhibaan saaj oo loo yeeray oo inuu hadla loogu yeeray maanta inta markii golaha la furayna xildhibaan kalaa loo yeeray oo lagu hormariyey oo la rabay inuu baarlamaanka uga cadiyo gudoomiye qodobka 78aad faqradiisa 1aad iyo 2aad waxay sheegaysaa qofka hadlaya xildhibaanka inuu iska qoro xoghayaha iska qoro gudoomiyuhuna uu yeeriyey inuu maxaa la yidhaahdaa qofka la yeeriyo meel ay ku taallaha ma jirto waxayna keentay cadaalad darro in xildhibaankii la rabo loo yeero kii la rabana aan loo yeerin kii dhan lagaleeya lasoo hormariyo yay keentay gudoomiye geesahaaga waxaa fadhiya laba gudoomiye ku xigeen yaa geesahaaga fadhiisa maxaa diiday inay magacyada ugu yeeriyeen waa ku kalsoonnahay waa dooranay waa aaminsannahay maxaa kalifaaya inay xildhibaananta halkan fadhiistaan ay qofkay rabaanna u yeeraan qofkay rabaan iska daayaan gudoomiyuhu waxaan kaa codsanaynaa xeendaafka sharciga inaa ku soo laabatid inaan nagu maamushid sharciga nagu maamushid inaan nagu maamushid heerosaadkayga golahu sida uu qabay inaa nagu maamushid inaadan nagu maamulin siyaasadaan nagu maamulin wax dan kugu jira maaa haddii intaas waxaan ujeedaanaga jawaabaan rabaa waa mahadsan tahay adiga maadaama aadan ku qaracsanayn fadhigaba in maaragtay sharcilaan ku furmay aad aaminsan tahay qodobkii daxmada waa sheegatay fadhiiso aniga waan kuu jawaabayaa taas ajajinta kale kuma furna sababtoo ah maba ku qanacsanid adig in shara lagu foolo fadhiyo hadda iga qanacisa gudoomi waa ogola waa fadhiisanaya qofka loo yeeray aniga waa waa fadhiisanaya hadda igu qanacisine sharci tahay inaad baarlamaanku shaqeeyo aniga kuu jawaabayaa marka taali ahaw sharci aan ku doodayna maahayna fawdo maaha fadhiiso sharci waa aad u mahadsanta sharci arrin aan ku doodne tagula doodi igu qanaci inuu baarlamaanku furiyo fadhiiso walaalo fadhiiso adig ilbaanada sharafta leh ilabaan cabdisamed warkiisa waa isla maqlaynay annagu waa run heerhoosaad ilaalintiis waajiba lagu yahay koorumkana sharci weeye waa jirtaa waxaan rabaa inaan caddeeyo sababta noo fasaxday
inaan maartay hadii dood noo furanto dood isii socoto sideedii laba koor ma jira baarlamaanka koorku laba nooc waay min wuxuu ku furmayaa 139 min wuxuu ku furmayaa 184 labadaas koor ma baarlamaanka leeyahay markii laga doodayo madaxweyne iyo qodob dastuur ee la bedelayo koorku wuxuu noqonayaa in tuurteedii baarlamaanka la helo saas aad koorku wuxuu noqonayaa 139 ka ku furmi karo markii arrinta madaxweyne iyo dastuur bedelay tahay markii ajendaha caadi ahayn 139 labadaas koor ma jiraan koorumkan waxaa loo rabaa in baarlamaanka wax cusub ansixin karo ayaa koorum loo rabaa matalan maalinta la soo fadhiisto ajendaha cusub lama furi karo haddaan koorum lahaynin haddii baarlamaanka koorum isdhameyn ani ajendaha baarlamaanka u furo qalad uu sheegayo walaalkay Cabdisamed markaasan galaya laakiin qodob kale jira oo heerhoosadkeena noo caddaynahay 28 qodobka 28 farqidii 13 waxay leedahay ko ajenta la ansahiyay markaas kadib baarlamaanka lama horkeeni karo ansahin labaad matalan ba hadda baarlamaanka salaada saan u socono markii salaadan aanu aan soo noqono ajendii meeshii laga wadayaa haddii maanta maartay matalan doodi noo dhamaan weyso hal harf laga bedelin oo isla beri doodi la wadaayo sanadkan doodas waana ka soo qarannay waana ku soo shaqaynay isla ajendihii furnaa oo hal fiigar laga bedelin oo maanta la isku soo noqday doodi ha socoto ah waxa la ansixinayay ma jiraan walaalyaal keliya waxaa bilaabanaya isla doodiya bilaabanaysa doodii shalay anuu wax kama bedelin doodii shalay haaf ahaydi baa doodii baarlamaanka ka socota koorumna waxaa loogu talagalay wax cusub in la ansixiyo walaalkay Cabdisamed haddii asiga socodka baarlamaanka dhibaayana ha sheego haddii labaanada aaminsan yihiin dood haaf ahayday dhahda joogday ayadoo koorum la helo doodii lama dhammaystirin hadday dastuurka tahay golahaasan ku go'ayaa walaalyaan sanadkan markii hawdu soo socotay waa asa qaadanay haddii dood socoto oo isla doodii haddaan waxba lagu dareynin in dood socon karto haddii laakiin loo baahdo in hal fiigar laga bedelo waa in la helaa koorum 139 haddii ansixin la gaarana waa sidaas oo kale marka keliya walaalyaal doodii socotay lama doodi karo dood lama dhammaystiri karo ayadoo koorum la helin qodobkaas meel uu ka keenay ani walaalkay ima ogi haddana maaragtay arrinta golaha ay ka go'da horeyna waa u soo shaqaynay sanadkanana ku soo shaqaynaynay waxaan isla qaadanay sida qodobkaas uu tilmaamahayo haddii ajendaha ansixin u baahnayn dhabaanada dooda dhexda u joogta inay dhammaystiran karaan arrintaas waxaan ku soconaynin walaalyaal arrintaas inaan ku socono macniga wada macniga isla qaadanay arrintaas miya la saqaadin arrintaas doodaas arrintaas waxaan rabaa helwaalada doodaas ma socon karta walaalyaal masaqal wa intoo dood gogol gacanta taageen walaalyaal in doodaas shari tahay okay Cabdisamed fariiso Cabdisamed oo kuuma fasaxay Cabdisamed fariiso adiga hadii saya waa fadhiisanaysa Cabdisamed aniga warka ma dhammaynin ma adiga xogaysa fadhiiso fadhiiso Cabdisamed waa fadhiisanaysa baan ku yidhi ha fadhiiso Cabdisamed aniga warka ma dhammaysanin waa wada ma dhammaysanin waa wada war fadhiiso Cabdisamed hadii adiga fawdo ku soo talagashay adiga maartay kaama yeelayno doodi aan wada ma dhammaysanin hadalkii aan wada ha waa ku sii isto aan la meesto Cabdisamed fadhiiso maya ma dhammaysan ma dhammaysan aan dhammaysto hor aan dhammaysto walaalyaan taway Cabdi feeri feeri ot dhageyso saas taali haa fadhiiso feeri walaalyaan aniga sababtaan idin weydiisanayo waxaan ogahay inaan qodob sharciye ku taaganahay oo heerhoosaad qodob 28 ee fasaxayo marka dood hal qof keliya oo meel kale ka xanuunsan oo doodu socod asaaji fadhiiso wal gadaala ka hadlaa doona daahiro daahiro fadhiiso waan ka qofsin doona fadhiiso fadhiiso faali hada faali hada walaalyaalow waa ku siinaya fiiri baarlamaanka ma rabo anigu oo weynaa u socono
oo shaqeynayno in wax yaala macquul ahayn oo dadka la isku daraayo in miiska la soo saaro walaalayaal ma ogoli sanadkan aanan ku soo shaqeynaynay hawshana waa socota shalay doodi hayte hal figar kama bedelin doodi ay noo socota helmaanada saddexsa inay yimaadaan ayaa hay hoosaska qaba waad ogtihiin shan saac imaanayna miyaanu ku qabsanay haddana shan saac markaad ay leedahay doodi socotay helmaana maqan lama bilaabahayo waxaan u qaadanayaa golaha yaan shaqeynayna u qaadanayaa walaalayaal anii taas miyeelahayo wixii sharigii ogol yahay yaan ku dhaqmayaa idinku aad iyo aad u mahadsan habdhooraha lama siinayaa doodina saas ay ku soconaysaa bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo konton fariin qoraale ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo konton fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba 5 dollar oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 204 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo